dina oo wax garada ama siyaasada la socda ama dastuurka dalka akhriya wuxuu og yahay in ay sharci darro weyn ay ahayd in muwaadin Sheikh Sharif markii laga soo qaado muwaadin Soomaaliyeed dastuurka ayaa qodobkiisa 12aad xaq u siinaya dalka meesha uu rabo inuu ka tagi karo taas waxa uu dheer asag inuu madaxweyne hore ahaa oo weyn yahay sharaf iyo karaamo gooni ah oo siinaysa inuu madaxweyne hore ahaa marka laakiin ficilka iyo waxa xadgudubka lagu sameeyay Sheikh Sharif waa wax soo socday sanadihii la soo dhaafay dhan oo nidaamka hadda jira ee madaxweynaha u yahay madaxweyne farmaajo ay ku soo kacayeen oo ku saabsan xagga xurriyadka iyo xuquuqul insaanka iyo ixtiraamka sharciga iyo dastuurkaba aan wax haba yaraatee loo abiyeelaynin oo wax ixtiraam aan loo haynin waad ogtahay weeraro ay annaga nagu soo qaadeen oo dadku dileenaa jiray inay hor istaageen fadhiyadii iyo siminaaradii iyo xafl iyo barnaamijtii dadka xisbiyada siyaasiyiinta hogaamiyaashooda ay samaysan lahayn hor istaageen baarlamaankii soomaaliyeed hay'adii dastuuriga ahayd ee macnaha u yeeli lahayd la xisaabtanka iyo wax iska weydiinta dowladdi ayaa waxaa laga dhigay midaan shaqaynaynin oo la ciladeeyey oo gabi ahaanba iska istaagay labadiisa aqal waxaana daliil u ah dee crisiska ama asmada intaas la'eg oo dalka maanta ka taagan labadii baarlamaan labadii aqal lama hayo guddoonkoodii lama hayo wax ay ka sheegayaan ma laha waxaan maqlaynaa un keliya xukuumadda hadashay sidii dalkii inuu yahay dal ay laanta fulinta keliya ay taladiisa ay leedahay oo kale marka waxaan waa wax soo socday annagana xil horan digideeda bilownay dad badan kuma isa qanacsanayn laakiin hadda waxaa la soo gaaraan filaya inay qof walba gurigiisa ama hoygiisa ama meesha uu joogo ay ugu tagtay waxaan filayaana in arrinta lagu sameeyay xanibaadda Sheikh Sharif iyo xadgudubka lagula kacayna taas ayay qayb ka tahay weliba inay madaxweynihii kale oo safraya ay subaxaas isugu soo galaan garoonka diyaaradda oo midna dhoofo amarna uu ku bixiyay madaxweyne asaga marna baraha minister ka dhigay marna xilka ugu horreeyay in la xanibo hadda way garashada intay la agtahay dadka xilka haya ayay ka turjumaysaa iyo ixtiraamka ay u hayaan dastuurka intuu la egyahay intaba iyo sharciga kala dambeynta dowladnimada intay u hayaan iyo xataa inay fahmaan waaqica siyaasadda maanta Soomaaliya lagu shaqeynayo fahamka ay ka qabaan intuu la egyahay ay tusaale u tahay arrintaas markay dhacday Sharif Sheikh Ahmed waxa uu kulamo la qaatay siyaasiyiin badan oo hoygiisa ku booqday adiga la turkaaga markaad ku soo laabatay magaalada Muqdisho qayb ayaa ka ahayd madaxweynihii ka horreeyay farmaajo Xasan Sheikh Maxamed sidoo kale qayb ayuu ka ahaa kulamadaas kadib Sheikh Sharif waxa uu goostay inuu shir jiraayid qabto shirkaas jiraayidna waxaa ka muuqda hadaladiisa carra aada u xoogan hanjabaad kulan hawada waxa uu mariyay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan haddii aan la xallin maxaad is leedahay intay ku dambeynaysaa runtii waa arrin halisteeda iska leh waxaana fahamsanahay oo maqlaya qolada talada haysa xukuumadda inay iska yareysanayaanba oo ay leeyihiin dadkii hore iska hadlayay buu la mid yahay muxuu dhaama hadalka aan ka maqlayno waa taas laakiin ani waxaan is leeyahay Sheikh Sharif madaxweynihii hore iyo madaxweynihii Xasan Sheekh iyo xisbiga wadajir aniga aan hoggaankiisa ay iyo xisbiga Ilays oo hogaamiyo xildhibaan cusub leh iyo xisbiyo kale oo badan talooyin ayaa u socda sida ugu habboon ee tilaab looga qaadi karo arrimahaas ma aha kaliya wixii ku dhacay Sheikh Sharif inkasta ay xurmad darri iyo xadgudub ay ahaayeen laakiin sideedaba dhaqanka dowladdan ay la soo baxday oo xadgudubka ah oo dastuurka iyo sharciga aan la ixtiraameynin oo deegaan iyo dadnimo aan la qadarinaynin oo qof kaa horreeyay xil iyo qof kaa dambeeyay aanba ixtiraam loo haynin oo la rabo dalkan in dictatoriyad aanan ka suuroobagelaynin ba sidiisaba oo waaqaca hadda soo u yaalaba u saamaxaynin in laga hirgeliyo la rabo in laga hortago talooyin aan ka leenahay insha allah maran dheerayn dadka waan la wadaagi doonaa shacabka soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda daneeya talooyin xoog leh runtii dadka stakeholderska ama saamilayda siyaasadeed la yiraahdo haddii la af soomaaliye eregaas u socda waana soo bandhigi doonaa mana doonayna qof wax ku dhacay keligiis inuu ka jawaabo arrinta inay noqoto laakiin wax ku dhacay dadka soomaaliyeed iyo xadgudub ku dhacay qaranka soomaaliyeed iyo dastuurka soomaaliyeed ayaa u wada aragnaa annaga dhan guud ahaan xisbiyadina ka dhamaanteenba taasaana rabnaa inaan tilaabada si wadara aan ku wada qaadno ee ma rabno qof keligiis wax lagu sameeyo ka jawaabay arrinta inay wakaa halkii asaga keligiis already shir jiraayid uu qabtay idinka goormaad hadlaysaan oo arrintan aad ka hadlaysaan ma markay faraha ka baxdo mase hadda intay wax ka qabashada talooyinkooda way socdaan dowladda yiraahdo waan la heli doonaa jawaabteeda arrimaha noocan oo kale markay yimaadaan waa arrimo dastuuriya waa qofka xurriyad inuu leeyahay inuu bixi karo u socdaali karo dastuurkan qofbasi ayuu dhigtaa waana qabyo qoraal weli oo weli ma dhammaystirna yaa looga baahan yahay arrimahan in la soo fargeliya aqalka sare ma golaha baarlamaanka mise golaha garsoorka oo weli aan si xoog loo dhisin intaba way leeyihiin markii madaxweynaha dastuurka oo ku tuntoorta in la ogaado waay madaxweynaha hadduu qodob dastuuriya jabiyo waa khiyaano qaran
ku qorantahay dastuurka naftiisa ku qorantahay madaxweynaha dastuurku ku xadgudbay sababtoo ah amarka asaa bixiyay dastuurka lagu xadgudbayo dastuurka markii lagu xadgudbo marka baarlamaanka waxa u furan inuu dawladda kula xisaabtamo xadgudubka dastuurka ah meeshana xadgudub dastuur kaliya ma oolin xadgudub xuquuqul insaan ayaa oo qof shakhsi ah xorriyadiisa dharaaqa lagu xadgudbay ko dowlad goboleed dhan xanibaad la saaray ilaa dadkii isbitaaladii ay ku dhibtoodaan oo ku dhintaan oo dhibaato kasoo gaarto la saaray waa arrin humanitarian xataa nafteeda oo xuquuqul insaanka la xiriirta baarlamaanka marka waxaa laga rabay inuu xukuumaddan kala hadlaysa iyada oo subaxne saadaasha hawada ay leedahay annagu ma xayirin qofna subaxne wasiiradeeda ay leeyihin annaga xayiraadii qaadnay baarlamaankii la xisaabtami lahaa shaqada sota baarlamaanka laga rabaa labo sheekh shariif oo kale haddii maanta dalka dastuur iyo garsoor uu ka shaqaynaya waxay ahayd inuu maxkamadda ka dacweeyo ciddii xadgudubkaas ay samaysay laakiin waxaan ognahay garsoor shaqeeya hadda oo maxkamada oo madax bannaan oo nidaamka hadda jira ka madax bannaan inuusan jirin sababtana waxaa keen asaa soo magacaabay sida saxda waxay ahayd inay guddiga garsoorka ay proposalkii magacaabistii iyo processkii hanaanka lagu magacaabay garsoorka ay leeyihiin oo qofka garsoorka joogaa u sarreeya oo ogyahay inuu isaga madax bannaan yahay u baahnayn xukuumaddii iyo madaxweynaha inay magacaabaan xil ka qaadaan amaysan ka qaadin qof madax bannaan madax bannaanadii maadaama aysan jirin ku eedi mayna qofkii shaqadiisii ayuu ilaashanayaa marka garsoorkuna kaalin uu leeyahay aqalka sare kaalin uu leeyahay sababtoo ah waxa dhibaatada ay ka dhacda oo crisiska uu ka taagan yahay waa dowlad goboleed dowlad goboleedana waxaa ku matala hanaanka federaalka waxaa ku matala waa aqalka sare marka inay ka aamusaan waxa dhacaya xadgudub lagu sameeyey muwaadin soomaali ee madaxweyne hore ay ka aamusan yihiin waxba ka soo saarin xataa runtii waxay ku tusinaysaa meesha ay joogaan golayaasha cadejinta iyo mustawaha ay marayaan ayay ku tusinaysaa dalkaana meesha uu kusii hoobanayo intay la eg tahay iyo tusaale ka tahay marka waxaan dhihi karnaa wixii lagula kacay sheekh shariif waxay bannaanka soo dhigeen iyo wax horoo badan oo hore u dhacayba inta aruureen hal mar bannaanka waxay soo dhigeen foolxumada iyo karti xumada hay-adaha dastuuriga iyo foolxumada hoggaanka dalkan ka jiray ixtiraam la-aan dastuurka u qabo iyo hal mar uun bannaanka soo dhigeen golaha dastuur garsoorka waa meesha ugu dambeysa lagu kala baxo markii laisqabto arrimo siyaasadeed ama arrimo sharciyan ah oo dastuurka quseeya xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadihii ka horreeyeyba kulligood waa ka gaabiyaan inay si xooggan u dhisaan golahaas maxaa u sababa waxaa u sababa dee in waxaan isleeyahay dee maba waa ujeedka aanba ku jirinba in garsoorka la madax banneeyo si uusan u qabanin gacanta madaxda sababtoo ah maanta muwaadin kasta ee soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaa lahaa inuu wax la yidhaha injection ka dalbado maxkamadda sare oo ah go-aanka dowladda ee kasoo saartay ee ku joojisay in diyaaradaha ay u socdaali karaan si toos ah ama si dadanba magaalada kismaayo markii dambena way wada joojiyeenba muwaadin kastoo soomaaliyeeda xaq u leh inuu maxkamadda sare dacwo ka faylgareeyo yaado arrintan waa arrin qalada maxkamaddan ay ka jawaabdo waxa marka maxkamadda aadaya male sababto waxaa la ogyahay maxkamaddu inaysan madax bannaanayn marka waa ayaan darro dadka madaxda ay ka shaqeeyaan inay garsoorka ayaga hoos joogo hadda waxaa lagu faanaa baarlamaanka waan kala dirnay baarlamaankii annagaa haysano baarlamaan goormaa u dambeysay oo laleeyahay mooshin la keeno goormaa u dambeysay sidii mooshinka inuu dembi yahayba dadka soomaali hadda waxaa mooshin waxaan maqlay madaxweynehoo meel kale mooshinadiiaan lacag ka dhiganayaan aan maaragtay aan safaarad ku gadnay isagoo leh madaxweynaha saas lahoo mooshinaan lacag ka dhignaya safaaradka gadna leh guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa wuxuu degan yahay madaxtooyada dhexdeeda wuxuu ku jiraa konteynayar oo UN-ka u dhiseen oo jingado ah kaalay war dowladdii waxaa laga kalaya kaalay guddiga meel u dhisa oo meel hadego oo doorashadii iyo shaqadiisa ha qabtaa laga kari la-yahay marka dowlad noocaas ayadana u fikiraysa waayo waxa meesha jooga waa garta cunaqabateynta la saaray dhanka duulimaadka ah ee Jubbaland ayada laftirkeeda horta ma si sharci ayay ku imaadeen mise waa sharci darro oo waayo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka waaye muxuu ahaa Jubbaland hadda waxay sheegtay dowladda inay ka qaaday cunaqabateyntii cunaqabateyntiis laga qaada ma marka mid siyaasiyiintii iyo dadkii dhammaa ahaa mase waa mid shacabka oo keliya ah fiiri sideeda waa inaan ogaanaa saadaasha hawada waxay ka mid tahay waxyaalaha sovereignty-ga la yidhaahdo ama siyaadada waxaan la yidhahdaa dalka soomaaliya uu leeyahay ka mid tahay badda xuduudaha badda beriga iyo hawada intaba waxaan ognahay dowladda soomaaliya awood uma leh intaba inay controlsho oo hadda ciidan ajnabiga dhowr dal ka socda dalkeena jooga oo xuduudaheena dhanba ayaga hadda a controlo haya hawadeena orana gacanta nooguma jirin united nationka ayaa hayay baddeennana ciidamo european union ka socda oo nato ka socda ilaali jiray intaba si tartiibaha dowladda waxaa gacanta loogu soo celiyay midda hawada maadaama ayaday u sahlan tahay ay u baahan tahay sharci iyo wax yar sahlan ayatay u baahnayn ciidan lagu ilaaliyo aysan u baahnayn
maamul goboladii dalka ka jiray iyo xataa Soomaaliland inta waxa laga soo nagaashiyay gareey waqti badan laga soo wada hadlay oo wada hadal laga soo galay in hal mar uu awooda loo soo celiyo dawladda federaalka marka waxa lagu keenay waa in ogaana siyaasadda iyo awooda dawladda u leedahay inay hawadeeda maamusho waa waxa lagu keenay soo tuug negotiation iyo bariyo lagu tijaabiyay in wax uu siyaasadda dawladda gacanta loo geliyo markii loo geliyana waxay dawladdi ay tusaale u noqotay sida hadii xataa Soomaali awood dawladeed ogolaato sida loo dhaqmayo tusaale u noqdo runtii oo ku tagrifal ah oo qofa siyaasad isku haysan ina uu isticmaasho dawladmaadka hadii maxamed farmaajo oo rabo inuu soo sheekh shariif mesela kismaaya aadin ama abdirahmaan abdishakuur aadin waxa kaliya u furo waxa inuu la fadhiisto oo ka qalqaashado oo ku qanciyo meesha wax ka jira sax ahayn oo ka baaqdo laakiin waa ku isbaareysanaya isbaaranku u dhiganaya waxay tusaale u tahay waxayna sii fogeynaysaa kalsoonida ay Soomaalidu ku qabi karaan inay dawlad aaminaan gacanta awood loo geliyo isay u dhaqmaysay ay fogeyn kartaa hadda hadday leeyihiin siyaasiyiin ma aadi karto waa u joognaa dabcan dadka lagu casuumo meesha way tagi doonaan hadday diyaaradaha kaliya fasaxeen iyo hadday siyaasiyiin joojiyeen meesha waxa ka dhaco markii la wada aado ama dib loo qabto munaasabadii ama la aado yaa la arki doonaa laakiin warka aan maqlay anigu go'aan kuma gaaray maalinta anigu inaan safro ee laborka laga soo celiyo ama garoonka laga soo celiyo la yiraahdo adigu ma safi ka soo toosaa siyaasi halka soo socda tahay markaas aan arki doonaa isay xaalka uu noqonayo waa gartay adiga adigoo socda hadii laga celiyo oo lagu yiraahdo ma bixisna waxa sameynaysaa dabcan aniga kaliya ma hada waxaan rabnaa talo ay dadka siyaasiyiinta wadankan jooga ay wada leeyihiin in go'aan lagu gaaro waan ognahay dawladda hadda jirta ay hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda khayra madaxda ka yahay waxa ay ka shaqeynayaan waxa waaye inay dadka derbiga ku geeyaan oo ay na geeyaan meel lagu wada ceeboobo oo maaragtay maadaama ayaga ay dhiiqaysay inay ceeb ku jiraan dadka intooda kale inay ceebooban waxa dowladnimada Soomaali dumaynaya saas ee derbiga la isku geeyay dadka waxaa laga xiray isbeeskii xorriyadda waxaa loo diiday dhaqaaqii siyaasadeed waxaa loo diiday afkaartooda siyaasadeed inay cabiraan waxaa lagu cadaadiyay hantidoodii dhaqaalahoodii in lagu cadaadiyay timid ilaa dadkii markii dambe sidii burkaankii inay qarxaan annagu waxaan rabnaa in ayagan aan lala ceeboobin dalka waxa ka lana badbaadiyo dalka intiisa kale iyo maadaama caasimadda ay tahay xaruntii dalka in la badbaadiyo laakiin waxa ayaga ay ka shaqeynayaan waxay ajnabiga u sheegaan hadda nimanka dulmiga intaas la eg sameeyey yaa soo xulba ajnabiga u kala dacwooday ognahay annaga shala anay dad safiira ka mid aan arkay ay leeyihiin nimankii way is aruursanayaan qabiile isku aruursanayaan ciidamay furmo ka soo bixinayaan dagaal bay qaadayaan waa ayagii waxaa maqli jiray carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa ayagii sida ficilka xun ku dhaqaaqay yaa dadkii haddana aad iyo dacwo ka horgeynay annaga ma rabno hadda waddankan in qabiil iyo deegaan hadda mar kale la isku dagaal laakiin Farmaajo wuxuu ka shaqeynayaa hadaa rabto natiijadeedu waa taas laakiin annagay tahay inaan ka ilbaxsanaano ka roonaano markay hoos u degaan gabadhii uu qabi jiray Obama waxaa laga sheegay markay hoos u degaan annaga inaan kor u baxno waay marka haddii ayagu hoos inay u degaan rabaan annaga kulli dadka hoos u la degaayo ma nihin kor inaan uga baxnaan rabnaa sharafteena iyo karaamadeena inaan ilaashano waa rabnaa dalkeena inaan badbaadino waa rabnaa dad daciifiin oo laysaga xadgudbaayo maalin kasta oonan deegaan iyo taageero iyo dad lahayn inoo muuqanana ma rabno saddexdoo la isku xeeriyo runtii waa waxa keenaya in talada ay aad u badato markaad xisbiyadiina wada hadashaan kolley baarlamaan jira awooddu rab ha yeesho laakiin baarlamaankaas jira wuxuu ka horreeyey xukuumadda hadda jirta oo asagaa soo dhisay madaxweyne ra-iisul wasaare kulli baarlamaankana sida aan la socono kulligood wuxuu ka yimid dadka hadda xisbiyada ama xisbiga UPD ama xisbiga daljiir ama xisbiga wadajir kulli xisbiyadiina dadka baarlamaanka aad ku leedihiin inaad arrintaas inta kala hadashaan oo si baarlamaaniya aad wax ku xiriirsan oo si sharciya lagu kala waxsoo wanaagsan baarlamaanka sidiisaba xisbiyadu afraad iyo dad shakhsiyaad waa ku leeyihiin oo xubno waa ugu jiraan sax waaye qaybkaasna wuu socdaa xildhibaanada way hadleen guddoonkana way u tageen baarlamaanka in la furo arrimaha laga horan way ka codsadeen laakiin sideedaba waxaa jira waxay tahay guddoonka baarlamaanka awoodda baarlamaanka in la furo in la xiro in arrimaha la soo bandhigo in laga hadlo mas-uuliyad asaga saaran waaye xataa banaanka baarlamaanka uu furnay hadda baarlamaanka kalfadhi ma jiro oon furnayn xataa in laga hadlo mas-uuliyad isaga saaran waaye wax xildhibaanada saaran maaha ayaan darada waxay tahay war guddoonkii baarlamaanka aaway oo dalka waxaan ka socdaa intuu jiraa mararka qaarkood madaxweynaha waa maqan yahay hadda guddoomiyaha baarlamaanka isaga ku simaa madaxweynaha ah war muxuu xaguu jiraa aawa kaalintiisii siyaasadeed mustaqbalkiisu hal mid ha ogaadaan guddoonka baarlamaanka labada dhinacba mustaqbalku siyaasadeed beri dadka siyaasadda way isbedelaysaa kuwa hadda joogtalada ma hay doonaan waxa ay raadaynayaan ay qorayaan waa mustaqbalkooda siyaasadeed
وأيان درد ذلك أن هي ست إنه سنه هذه لو تلقى الدستور جها إنه سن حساب تمينين وح كاننا وحوي برلمان كأي كلا قيبين يكلا لالوش يكلا تجد واحد ود كشقي سواء لكن هذه الديو مركا ضرغة شرعية الدستور جها ذلك ليه هديش هي هذه شقي ويان كل كلا أم بشقينا تس إنه أجدان واي أم تسا كم قن أيها هذه طريقة الدستور جها سواء وشرعية شقي واي والدستور كشقي واي ku kala un ba shaqeynayaan sidan arintu waa sunnada kooniyaaba sunnada qaanuunka dabiiciga sida iska ah maba aha karta basan wax kala un ba anaga waxaan leenaa war ku waan ha shaqeeyaan inta option kale ama khiyaar kale oo kan ka falxun ama aan ka qaad dar laadi la kan ha shaqeeyo laakiin anaga dad uu waxaanay dastuurka sharciiga daba taagan hadii dastuurka sharciiga la shaqeeysii waayo oo ayaga la ixtiraam waayo hada mas'uuliyadeeda ku ku tunta qaadayo iyo wixii ka yimaada لكن وحن سجينا ونصنا ذا كونجا أما قانون الطبيعي أو الشيء إنه هو سانس كهانيني. واقرتي إن مذهبنا هذا لدى فترة الكاي الصومالية محمد عبد الله فرماج دوام وح أصحي هاي شرع أما هدي هندسي شرعيات كساب سان مسوق ما سوقة الله سوق تبي لبده كوني تطبيق تونكي محا كساب بيجا إنه حل كان صحيح شرع حل كان سلوس. كنت أنا ما جركره ونضب بضم وفسره يوم بناركي لكن إلا هذا أنا ما جرى نتيجة لكن فيري دولد وحيد جديد هنتي دورك جود إلا ملحق بنا ما ملحق بنا أنا شرعية برلمان كأنسية هنتي دورك جود إنه ملحق بنا أنا هذا وحكومة ذك ملحق بنا أنا هذا ماذا بينا شرعية إنه سياحة وديدة وسوء عليه حكومة ذك سوء عليه حكومة ذو يسوء تعديل سيء أو سوء من جريسي وعكلك تي هنتي دورك حكومة الهوزجية هنتي دورك ما ملحق بنا أنا حسابيها جود ما ملح بنانا أود محكمة الجرسور كم ملح بنانا وما أنت عده ربان أريم مصماص وكم وكم محكمة ذي كران وأن أجن هيو برلمان كيلالوش يا لوكلا لوكلا وضع أو شرعي جاس إن ملح بنايا هنت الدور كأو برلمان كالهوز جيو سيد أدونك الديمقراطية جاس الحسابات ما كجير أو يهاي برلمان كنفسي على جانس هي أنت لوقي بي ماركتي لالوش وحلا ميدا وحال الأنسيحي ما أنتي الأنسيحين يقف أجنبي إنه بنجي الحق بكره بس لما أنت سألتك مو برا روسيا لما أنت سأل الأنسيحي هنتدورك أنا ملح بنانين مركب ما له هنتدور ملح بنانين أو حسابي يوجد ملح بنانين أو هي هذا الدس أو برلمان كي هذا حساب علن مالي هذا إلى هذا لما سمعين سنة كلا وكن يسدي زمان برلمان كي حساب لو معلنين أو مركي اللي لفرت مليون على لونسري جودي أي دهان برلمان كي غابسنا لك على الدرب جودي ولا بابي جود سب دي بالوردسي هدي يخفي ما ذو يراد مصماص وأنا تقالها واسك جوك او قدومي بارلمان كي لالوش الوردي او حلبان انت اذا عذا ورسلين ده شاشون كنا الدولة ايان نلوكينا وان دين قارنا وان قادن اليهين هادي مسو ماسو غالا ردق على يقابكو يهي واسك عيار ايه وحاوه يستاقون انو يهي مساجد عيار تكرافان لنا مدحوين ماشا مسو ماسو غالا ردق على ميال وحا قبي اهم بحكت وكويمت كان فردية دي بارلمان كاما فردية دي بارلمان كا محا اصبه اسلادة بارلمان كا ولا تعديلي ولا اوتري ولا هول ولا هول قبسي بارلمان كا وحنا كم مسؤول جودونكيز وحلوها هو جبسيي قلت جودونكي على لوري توتالي ولا قد يجي جودون حكومة هوستها وأجد ياشا برلمان كحكومة ده لقى كانوا حلا قال فراي حلا قال حراي وحلا قال هذاي وحلا قال هالليين وحين نقول سويت جودومي جواري لا تور نساسي هاد أنا وددك أد الدفاع عن كم هذا إلا تور جودومي جواري وحلو تور يعني وحي هاد برلمان كي لقى أديكتو وبرلمان لقى شق يستأول نقضه أو برلمان معني أنا هو تجي دستوري أن جودين أو نغلو وعلى صعنا لا لوشا لو خرقيا برلمان كحلي بعنا بضم با سيد اللي شيء جيو أن حقنا أن كوهينا بده شيء كليه ما هني مشارة بلاو وقرن با الحافز كرئيس الوزراء أو مشارة كقاتم با مركب فيري ماشى واحد جرا وحيت هاي برلمان كي ولا أوتري ولا هول جبسي برلمان كي جودون كيسي وتطلي ولا لو ريج جانت على وهايا وحكومة ده جانت كويسه وكرق جرلا نهاي برلمانك حكومة ده ولا كلا جرلا ياي أجندياش حكومة ده صوصة جريسة مركب برلمانك ولا وتر إن هول جبو لكن نتيجة ده كده لا كرتها محيتها لأن برلمانك وهوها ماشى ضد كسياسيين تاع كلا عرتيد الدون أيكو عبران رأي جود الدستور جا أيكو أو هن أو ممارسة يعني هاي هدي أستقل لأول تيره ضدك وإن هلان مركب فينيو كلا إمال كلا أول دول سياسة ده أيكو ممارسة يعني أم أيكو دغن جريان يعني الهروي taas aan diidan anaga inaan noqoto wax ka baxsan hay'adaha dastuuriga waxa soo noqnoqda khilaafka u dhaxeeya qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya khilaafkaas wax badan ayuu soo jiray xukuumadii hore iyo xukuumadda taladaysiintaba muxuu salka ku haya waa su'aal fiican fiir waxa salka ku haya nidaam federaal oo dalkan uu qaatay dastuurkiisa lagu qoray dadku Soomaaliyeed shacabka ah
markii dastuurka la dhameystiro unbaa loo gudbi doonaa si social contract runa u noqdo. Laakiin dadkii siyaasiyiinta ku heshiiyey ilaa hadda irtaan inuu waddanku noqdo nidaam dastuuri ah. Fikradda ka dhalatana waxay ahayd warwaaba la kala qoqoban yahay, dadkan kala maqan ma awooda la isku keeni karaa, oo dowlad dhexaan inta la sameeyey duusho ee gobollada qabsato iyada ka arrimiso ma la yeeli karaa. Oo 12 sano lagu fashil waa la yeeli waayo. Dowladdii carta laga soo dhisay ilaa iyo hadda lasoo gaaray dowlad inta baxda awood siyaasadeed gobollada ku maqoonin kartaa, isku keeni kartaa, waa la waayey. Gobolladii waa entity madax bannaan oo joogo taagan. See la isugu imaan karaa in wax la isku darsa? See la isugu darsan karaa hanaanka federaalka ah oo awoodda la dejiya la isugu darsan karaa? Waxa keena marka waxay tahay oo khilaafkaas markasta keena sidiisaba asaaskiisa qofka la doortay talada xamartaale loo doortay Muqdisho taalo wuxuu isku maleeyaa sidiisaba inay dowlad shaqaynayso oo madaxweyne u yahay. Waxa loo dhiibanay waxa waaye dowlad in la dhiso. Soomaaliya adduunku wuxuu yaqaanaa waddan ku jira state building, dhismaha dowladu ku jiraa Soomaaliya, dhisma dowlad gurigan. Marka hadda dhameys ooyo annaga aan dhex degannahay oo anay adi aan dhex joogno oon ku noolnahay na waa mid markii oo gurigan yahay guri qabyaa oo in la qabyo tiro dhisan rabo oo dhismihii basically dhisan yahay, daaqadihii iyo maraayadihii iyo dariishadihii iyo wixii ay ka maqan yihiin oo guriga qabya oo yahay waa ka labo. Haddaa marka tirada guri qabyaa oo dhammaystirnayn oo la degi karin waa degaya aniga haddaa dhahdo waad qaldan tahay. Ma degi kartid guri waa inoo dhammaystirmaa. Soomaaliya qofka madaxda ka noqonaa state building dowlad dhisidaa laga rabaa oo dib ujeesiinaa laga rabaa oo dastuur dhammaystiraa laga rabaa oo ciidan dhisidaa laga rabaa oo xuduudaha Soomaaliya ee linteesii loo ilaaliyaa laga rabaa oo dadkii dalka sidii la isugu keeni lahaa laga rabaa. Laakiin haddaa usoo degto sidii nin wixii dhan u dhammaystirin oo dowladnimada haysta inaad tahay, meesha horta mafhuumka qaladka ee aragtida qaladka ay ka jirto horta waa halkaas. Kow, labo, nidaam waxaa yimidba haddeertaan dalkii aan federaalkii ogolayn korna u sheegi maayaan, laakiin ficilkooda federaalkaas hor jeedaan oo waxay ku leeyihiin maamul goboleedyada hadda qaarkood waa gubernatorial annagaa xukuna saasaan rabnaa. Saas sidii lagu heshiiyo maaha dadku inay gubernatorial noqdaan adna aada madaxweyne u noqoto. Soomaali badan oo jecel inay jirto waa laga yaabaa, laakiin sidii lagu heshiiyo maaha. Waa la soo tijaabiyey iyadoo anigu Hiiraan aan kusoo koran ku dhashay. Gobernatoraha Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada waxaa laga soo magacaabi jiray Muqdisho, weliba madaxweynaha magacaabi jiray jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka saas qofkii rabay ku tami taas waa laga soo tijaabiyey, lama jooga hadda. Waxaa la joogaa inay maamul goboleed ayagu isdoortaan, golayaashooda deegaanka iyo kuwooda baarlamaanka iyo madaxdooda ayaga ay samaystaan. Adiga inay kaa amar qaataan oo amar aa ka qaatid maahane, waa inaa ku heshiisaan waxa adiga awood u leedahay iyo waxa ayaga awood u leh in lagu heshiiyo waay. Marka nidaamka hadda jira waxa xumeeyey xiriirku aada u xumeeyey waxay tahay wuxuu aaminsan yahay asaga inuu maamul goboleeda xukumo oo wasaaradda arrimaha gudaha ay rabaan inay doorashooyinka qabato maamul goboleedyada ayada inay amarka soo saarto oo maamul goboleedyadana ay wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, dadkan ay gubernatorial yihiin amar ay u haystaan nimanka talada jooga. Laakiin waa midday ku qaldan yihiin, ku lunsan yihiin. Taasna waxay keentay marka in hadda federaalka xataa dadka qaar ay dhahaan dib waa uga fakarayna oo waada maqlaysa butula iyadoo le dad siyaasiyiina inkastoosan maamulka ahayn confederaal inaan laga fakaraan aan diyaar unahay dhahayaan federaalkiiba hadda dadki inay ka shakiyeeno. Waxaana keenaya qofkii awood dowladda dhexe la siiyaaba inuu wixii dhan qaato inuu isku dayo inay dadkii shaki keenaan. Maxaa diidaya maanta haddii axmed madoobe iyo maamulka jubbaland oo qabateynta lagu sii wado oo sida la yeela yidhaahdo inay yahay soomaaliya waa ka baxnay, wax diidi kara ma jiro? Ma jiraan. Maxay dowlad soomaaliya samaynaysaa? Maxay samayn kartaa? Waxba ma samayn karto. Ciidan etoobiyaana may soo baraysaa, kismaay ku qabsanaysaa, may kenyaanka jooga meelada noo qabo, ma jirto. Waa inaa ajnabi barisaa wax kale ma haysa. Marka kala irbeynta dadka iyo kala fogeynta nidaamkan ayaa. Laakiin dowladda dhexe inay awood yeelato oo maamul goboleedyada awooddooda ay yaraato, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qayimka Soomaalinimo dan ayaa ugu jirta. Maxaa diidaya? Fiir waa wax Soomaalida sida qaadka loo fahamsan yahayba. Inay maamul goboleedyada awood yaraato lama rabo, dowladdan awood badatee mid walba awooddiisa in la xadido unbaa la rabaa. Dastuurka ku taalla qolba awood ay leedahay, qolo walba in awooddeeda la xadida la rabaa. Awooddana waxaa la rabaa si sharci ah. Laakiin haddii madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ay isku haystaan inay la awood yihiin madaxweynihii dowladda dhexe federaalka, iyadana soo dhibmaa in lagu soo qanciyo rabtaa. Marka waa tan waxaan ku leeyahay dhismaha dowladda, fiiri gurigan ku noqonaa mar kale mithaalkiisii ama analogigiisii. Haddaa adiga shamiitada meel ku haysato oo mid dhagaxii meel ku haysto oo mid ciidii meel ku haysto oo mid fuundigii meel ku haysto oo mid kastaba qalabkii oo guriga dhisa meel ku hayso, haddaa adiga cadiftaaxa booska aa leedahay dhulkaa leedahay aad tiraahdo dhulkiina waxa ugu dhistiin araa ma soconaysaa, waa inaad soo qancisaa oo tira walaalo shamiitada adaa keento oo dhagaxa aa keento
oo ciidda ah keento oo fuudiga ah keento oo laamiyeeriga saqafka ah keento meeshaan guri aan wada degi karno oon ku wada manfici karno yaan rabaa inaan meeshaan ka dhiso laakiin aniga haddaan u arko shamiitada haysto guri inay u dhisato inaa rabtid hadhowdiina kaliga aa dogtorta horaa iga bax guri anaa iska leh anigu ma keenayo de shamiitada dhagax midna dadka marka waa wax le the negotiation of statehood marka leeyahay waxa waay negotiationka dadka waa in lasoo qanciya oo la yidhaahda haddaad dhagax keento shamiitada keento fuundiga annaga danaan noogu jirta dadka dantaas tusi ha ku qancaan in guri inta la dhiso la wada dego oo guriga qof boqol ka degan yahay oo ninka qolkan degan hadda xaafiiska iyo qolka fadhiga ninka degan iyo qolka qaada ninka degan inay kala fadli badnayn waa inaad tustaa dadka shacabka soomaaliyeed waxay og yihiin in maamulada qaar ay doonayaan inay sidii dowladda dhexe ayaga inta baxaan heshiisyo ay la soo galaan dalal kale haddii dowladda federaalka soomaaliya ay middaas hor istaagto ma waxay noqonaysaa in awoodahoodii laga hor imaado mase waa sharci hadda ma hor istaaga hadday sameeyaan soo hadda kama imaanin madaxweynaha puntland china dowladda maxay u celiweysay fiiri ma celi kartaa adig su-aasha meesha taal waa maya ma celi kartid hadda waa baxayaan somalilan hadda inkastaba soomaaliya waa ka baxan ay dhaheen way tegaysaa haddii hadda uu baxo madaxweyne kale waa tegayaa jubbaland hadda intuu tago axmedeed oo nairobi tagoshuo maxay ka celi kartaa fiiri dowladda waxay celi karta male tabar maba leba dowlad siyadaba waxaa la fahamsiila ayaa wiliisha xog taladahay waxa waay waa dowladu tabar male saan kuu sheegay tusaalehii ku noqo tabarta si loo helo waa in qof walba wixiisa lasoo daraa oo la yidhaahdo guri aan wada degnaa dhisaynaa nin walbana meeshaasuu ka degan yahay iyo qof walba qolkaasuu ka degan yahay waana wada anfacaya xeerkaana guri aan ku wada joognaa oo haddaad qolka ugu qurxan degantahay iyo ka fadhiga iyo weyn degantahay ka yar sharcigaana ku wada joognaa waxa aan ku jirno waa kugu celinaa renegotiation of statehood la yidhahdaa dowladnimada in la dhisaa negotiation looga jira negotiationa sidiisaba xoog laguma dayo waa garta nidaamkan federaalka in laisla fahmi la-yahay oo wacyigelin badan uu baahan kula tahay of course waa u baahan yahay shaqada dowladda inay qabata laga rabo way qabalaada waxay ku leeyay dowlad xoog badan dhiseynaa maanta oo lagu haya ora dowladda xoog badan sia u taalaa dowlad xoog badan annaga dowlad xoog badan waxaan u naqaanaa dowlad sharciga iyo dastuurka u hogaansan dowlad xoog badan waxaan u aqaanaa dowladda britain oo markuu prime minister ka yidhi baarlamaanka laba wiig fasax aan geliyey xildhibaan inta baxee maxkamadda tageen maxkamaddii tiri ma geli kartid anaga dowlad xoog kaasaan u aqaanaa dowlad xoogna waxaan u aqaanaa inta uu huro iyo raila odinga ku tartamee meesha la yidhahdo kenya oo intaasoo milyan ka qayb gashay doorashadii oo intaasoo milyan oo dollar lagu bixiyey doorashadii maxkamaddii sare ay tiri doorashada waxba kama jiraan lagu noqdo oo madaxweynaha aqbalay aniga dowlad xoog le waxaan u aqaanaa dowladda sharciga dastuurka uu taliyo dowlad uu qof talinayo uu leeyahay anaga xoog badan murqiisa banaanka soo dhigaya ee arkasaan khatar u ahay waxaas aniga dowladu ma aqaano xoog badan dowladda ciifaan u aqaana oo cuqdad ku jirto waa garta khilaafka maamul goboleedyada waxaa baaq ka soo saaray dowladda qatar oo sheegtay inay ka shaqaynaysa sidii ay maamul goboleedyada dowladda federaalk soomaaliya u heshii lahaayeen baaqaas dowladda qatar ay soo saartay inay soomaalida inta wada hadli waayaan dowlad ajnabi ay soo dhex gasho sida kuula muuqda qatar soomaaliya inay wada hadli waayaan waxaa keenay kow ka tahay lacagta lagu duminaya maamul goboleedyada bixisaa lacag kaashay dowladda federaalka siisaa ta baarlamaanka lagu aamusinayo bixisaa tan waxay bixisaa gobolada lagu duminaya bixisaa tan annaga mucaaradka maalin kasta idaacadaha iyo inta lagu kiraysta iyo facebookyada iyo social media ay bixisaa dad waxaas ka shaqeeya soo tababartaa qatar hal waxaan ka rabnaa un adeeroo maalkan faasidkaa naga jooji keliya wax kale kama rabnaba baaqeedana ma rabno mana naqaano maalkan faasidkaa ee dalka ku wado ha naga jooji siday u timid xukuumaddan hadda talada haysa ee u hogaamiyay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo waxaa gebi ahaanba istaagay wadahadalkii u dhexeeyey somalilan iyo soomaaliya maxaa u sababaha isleedahay inuu wadahadalkaas istaago maba jirtaba dee somalilan sinis ay dowlad siday nimankan talada u yimaadeen caqli darro yaroo waxay qabaana dalka gacanta ku wada dhiga haddaada ku dhigi karina awoodda yartahay dowladda leedahay isticmaala oo u isticmaala dadkan soomaalilan wax loo rabta male anuu dadkii ugu horreeya ka qayliyaan ahaa mucaawanada laga joojiyey oo liyaha lasoo marsiiyey halkan oo qaab ka duwan mucaawanada loo sii jiray fidnaa dhexdeeda inta la abaabulay a laga soo kiciyey oo dad dowladkaas inta tageen deegaanaas ay fidno kasoo kiciyeen waa labo wax kasta oo somalilan ay ku fogaan karto inay dhisato ganacsigeeda iyo maalgelinta somalilan in la hormariyo oo dhan ayaa laga hor istaagay waxaa ugu dambeeya haddeertaan qof human rights abuse loo haysto oo inuu ku xadgudbay dad muwaadiniin deegaankaas kasoo jeeda oo ku xadgudbay maxkamada maraykan ka dacweeyeen yaa madaxweynihi isla sawiray oo soo garab istaagay oo xataa xafladii la maamulahay waxaan la yaaba waxay tahayba anugu sawir baan isaga haystay waxaan hadda arkayba ninkii xafladii wax ka maamulahay marka dee somalilan maalin kasta waxaa la dhaawacayaa oo lasii fogeynayaa
oo hadda leeyahay midkii madaxweynaha meesha ka ah qof dowladda ka soo jeeda meeshan kuma shiri karto war waxaas oo dhan dowladku ka ceysay Soomaaliland hadda maba loo fadhiyo eh war intii yareeday federaalka goleada loo dhiibay hadda laga leeyahayba wax ay dan kale yihiin nimana shacabka Soomaaliya u jeegayna nimankaas talada haya haddii xilligooda dhamaado ama way iska tagayaanba wax allaale waxay eel dhigeenna dan kama laha oo dalkan ay sii kala fogeeyeenna dan kama laha sidii la isugu keeni kara Soomaaliya dan kama laha wixii dalkan dadkan ka soo galay oo dib u heshiisiin ah iyo process ah iyo kuwa isdilay iyo kuwa isdilinba oo meesha lagu soo yimidna dan kama laha horena dan uga ma lahayn marka taasa ayaan darada jirtaana waa midaas oo ugu weyn meesha waxa taa siyaasi wax badan kala socda xaaladda ka jirta dalka maxaa isleedahay sidee lagu soo noolay karaa wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya sideese ugu habboon ee loola dhaqmi karaa Soomaaliland maadaama ay sheegatay waxa Soomaaliland ay ka cabanayso oo ay tabanayso in laga garaabo kow oo si rasmi ah looga garaabo labo in la dhiso kalsoonida saddex in Soomaaliland waxay ayada qabtana miiska soo saarto dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waxay qabtana miiska saarto aan lasu gabanin aniga waxaan aaminsanahay haddii midnimo la rabane Hargeysa ay ka bilaabato haddaa annaga Muqdisho ama federaalka aan midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya aan rabnane Hargeysa ka bilaabato waa inaad geysi la qanciya hargeysaha haday rabto inay naga go-do naga baxdane Muqdisho ka bilaabataa Muqdisho taalla waa inay Muqdisho qanciyaan ayagana oo kaliya iskama tegi karaan si marka la isku qanciyo waa in wax kasta miiska la soo saaraa la wada hadlaa lana dhisaa kalsoonida labada dhinac ka dhexaysa la dhisaa oo ficil kasta oo kala irdheynta keeni kara aan lagu kicin sidaasoo kale maamulo dalka ka jiraana sidoo kale ee federaalka ogol dowladda federaalka waxaa laga rabaa inaysan tusinin irdheynta nimanka qolada hadda talada haysta nabadii nolol baxday maalin kasta waxay mararka qaar waxay soo celiyaan xasan sheekh oo maamul goboleed la fadhiya madaxweynihii hore ay leeyihiin waa kaasa miiska dhinaca walba laga fadhiyaa ma talo haysta xasan sheekh xasan sheekh realisti uu noqdo wax kale ma talo u haysta maxay tahay xasan sheekh oo dalkan ku hayo tan sheegay waa in dadkan qoloba wax u haystaa oo ku soo qanciya isku keena laga rabaa oo kaliya wax kale ma jir koox ugu leeyahay maayo waa kaasa waa la kala dambeeya sawir aan arkay nimanka horta concept uu dhana qaldanba wiilal yaro ayaga taageersan oo social media ay ku soo daayaan yaa waxaan arkay madaxweyne oo qolo wafdi markaas African Union ma qayb daba socoto leeyahay kala dambeyn iyo dowladnimo soo noqon warka dambeynta saf iyo maraasiim iyo protocol iyo meel la tagay iyo marka kursiga fadhiiso madaxweynaha maal goboleed gees fadhiiso adiga kursi weyn dhexda aad dhigatay iyo waxaas kala dambeynta ma wax macnaa ay ku fadhiyaan male kala dambeynta waxa waay dadku inay is ogolaadaan ay ku qancaan gurigan sheegay inay wada degaan cabdiraxmaan waxaa la sheegaa inaad siyaasiga ugu hadalka dheeraad tahay indhahaguna ay qabtaan wax walbo qaldan xukuumaddan ay samayso maxaa diida waxyaabaha wanaagsan xukuumaddan ay samayso marka qaar inaad ka hadasho fiiri sideedaba dastuurka qodobadiisa ugu horreeya dhan ilaa 20 qodob ugu horreeya wuxuu ka hadlaa bloodka associationka xisbiga wuxuu ka hadlaa mucaaradka wuxuu ka hadlaa aragtida horta wuxuu ka hadlaa kala duwanaanta aragtida sideedaba qofka xisbi dadka Soomaaliyeed in aad u fahmo waana aaminsanahay in wacyigelin siyaasadeed badan laga rabo halkaas ama civic education wax la yiraahdo war qofka mucaaradka shaqadiisa ma aha inuu dowladda wanaageedi waxay qabato sheego dowladda ayada isugu filan in ay wanaageedi waxay qabato ay sheegato ayada isugu filan ayada propaganda u leh ayadaaba wax waxay qabato ka badan oo run ahayn anoo hadda ma dhigi karaa nin weyn ahay baana ma dhigi karaa laakiin aan run ahayn ayada meel bala taaganba ayada samaysato meelba iridu bala taagan aniga iigama baahna marka inaan dowladda amaano aniga waxaa iga baahanya waajibkayga dastuuriga dastuurku qoran u yahay dowladda waxay ku qaldantay wixii dhaliila inaan tusiyo adiga hadda soo labisto hor fadhiiso aniga aan ku dhaho labiskaada waa qurxan yahay si fiican u soo labisatay oo intana ay guluusyahaada ay kala jaban yihiin ama suudkaaga uu wasakh u taalo aan ku camiro wax macnaa ay ku samaynaysa ma leh oodeed marka fagaarayaasha lagugu qoslo laakiin aan ku dhaawo rasuudkan wasakhaysiin iska soo bedel annaga waajibkeenu waxa waay xukuumadda inaan toosino oo saxno hadday marka hadday dadku rabaan inaan xukuumadda u amaano xukuumaddana waxaa laga rabaa inay dhaliishiid ayadana sheegto xukuumadda labadii sano iyo saddexdii sano ee joogta wax kasta sax ma ay qabatay wax kasta si sax ma ay u qabatay qalbiga hal dhiibo sax ay admiya in jawaal rido sax ay admiya in dekadaa la bixiyo sax ay admiya
in wax kasta inaan nagu soo duulo saxayad miya in madaxweyne isbaaraan baa ku saxay dowladda haddayta anaga waxaanan ku qaldannay waxaanoo ku saxsannahay anaga xataa feer noqo war dowladdana meelo ku dhiirageli meelo waa la dhihi karaa laakiin dowlad ayadays ammaanaysa oo run waxaan ahayn isku ammaanaysa oo dacaayad iyo miidi u furatay oo xataa saxaafaddii aamusisay idinka xataa hadaa waajibkiina guutiin saxaafada oo dhalasha dowladda sheegtaan sida saxaafadda loogu talagalaba saas anaga xataa waajib iyo mas-uuliyada anaga ridi lahdeen laakiin mucaarad sidiisaba shaqadiisa waxay tahay dhaliisha dowladda inuu hoga tusaauu saxo dowladdana uu hoga tusaaleeyo waxa ay ku qaldan tahayna uu tuso aniga saaki mas-uuliyada iga saaran nin argagixisaa oo dowladda ay shir jaar ka qabatay oo 2017kii ay qabatay waa baxsadoo naaroobiu ka dega haddii la yidhaahdo inaan dhaho war dowladda se ku dhici kartaa inaad ku faanteen inaan ninkii amniyaadka muqdishohey inaad soo qabateen afagaar la timaadeen saakin leeya ninkii kenya ka degay say ku dhacday inaan dhaha miyaa dowladda mise inaan dhaha dowladda ammaanka wax ka qabatay adaan ku weydiiyey tan dhaha dowladda ammaanka wax ka qabatay maan leeyahy mise dowladda say ku dhacday ninkaas inuu baxsadaan leeyahy ani mas-uuliyaddeeda waa garanayaa shacabka soomaaliyeedna mas-uuliyaddooda way garanayaan dowladdaan rabaa mas-uuliyaddeeda inay garato waxaan ku dhownaa gabagabadii barnaamijka xeer ilaaliyaha qaranka waxau hore u sheegay in raggii saxiixay memorandum of understandingkii ama heshiiskii isfahamka ee lala galay dowladda kenya inay ahaayeen geesiyaal qaran ayna mudan yihiin in taalo loo dhiso isagoo ula jeeday in shaqo fiican aad u qabateen qaranka balse su-aashiisa weydiinta mudana waxay tahay adigoo geesi qarana ama xukuumadda adigoo geesiyaal qarana in saasoo dhan dadkii loo marin habaabiyo oo dambiilayaal laydinka dhigo maxaa sabab runtii waa wacyi xumo waa fahan xumo mas-uuliyaddeedana qaar annaga nafteen aan leenahay qaarna dadkii markaas siyaasadda aan isku haynay ay lahaayeen oona kaga faa'idaystay runtii waa ku faraxsanahay heelahaasaas inuu yidhi laakiin inay dadka soomaaliyeed soo fahmeen ninka cabdifataaxo waxaaba caddaynaysaaba dowladda kenya hadda waxayba la qaylinaysaaba dacwadii ha la soo celiyo wadahadal ha la galo dowladdeenii iyo maxkamaddiina waxay leeyihin wadahadalkii waa la soo galo waa soo dhammaaday haddaan marka maalinta aniga qaba lahayn oon ku dhegi lahayn oo kenya dacalada la qabsan lahayn oonan processka arti lasoo marsii lahayn oo madaxweynihii annaga naga dambeeyey ousan dacwada bad geyn lahayn maxkamadda oo raggan hadda dhammaystiraa laga rabaa dhammaystiri lahayn waa waxa aan leenahay dowladnimadu nebigu wuxuu yidhi inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq waxaa la iisoo dirow dhahay akhlaaqda teeda wanaagsan inaad dhammaystiro ma dhihid inaani bilaabo iyadoo laisdilaayo oo carab jaahiliya ay tahay oo markaa fiiriso wax walbo xun ay jireen haddana inay makaarim alakhlaaq jirto u sheegay nebiga waxaa la yidhahdaa waa hanaanka de westernka ku dhaqmaanoo dowladuhu inay isdhammaystiraan iyo maamulada oo maamulkii kaa horreeyey waxa uu qabtay aad sheegto annaga laakiin waxaa dhacday dadka wacyigeli badan umaadan samaynin looma diyaarinin dadka baarlamaanka xataa lama fahamsiinin kenya markay ku adducoota xataa inaan annaga diidannahay in arrinta laga wada hadlo ay ku qasabta xataa dowladdii naga dambeysay maxkamad in la tago waxyaalaha hadda ku andacoo rabto dhan hadda waxa ka xira baabkaas waa annaga annagana xisbi ahaan iyo xisbiga xisbiyada kaleoo ka xasuustay u b d iyo xisbiya lamida way ku taageereen mowqifka dowladda waxay caddaynaysaa marka inaan dowladdii garab taaganahay mowqifkeeda waxay caddaynaysaa inaan horey uga soo shaqaynay waxay caddaynaysaa dadkii gacanta ku haayey oo xaqiiqda dhabta ama xeaalinta ama qoladii looyarada la shaqeynayso arrinta qaabilsaneed cilmi ugu lahayd ay noo qirayaan hal waxaan rabnaa maanta keliya uun in waa iska cafinay dadkii aflagaadada iyo dacaayadda iyo been abuurka nagu hay jiray waa iska cafinay sababto ma aysan ogeyn laakiin inta og ayagoo xaqiiqdaas og dacaayad iyo aflagaado iyo been abuur nagu sii wadaa aakhire unbaan ayagu kala baxayna waana haysanaa waqtiga noo haro aada u yar waxaan rabaa inaad hal mar soo koobto dalka 2021 wuxuu gelayaa doorasho sharciga doorashada ma diyaarsana doorashada la gelaya xataa nuuc ay tahay ma midii hore lagu noqonaya ma qofii cooday noqonaysaa ma qaab ka duwanay noqonaysaa weli ma kala caddaa maxaa hortaagan in sharciyadaas la dhammaystiro oo doorashadii wixii dhan maadaama xukuumadda talada haysa ay u hartay hal sano iyo saddex bilood in wax waxaan isleeyahay waxaa hortaagan xukuumaddaana riyo beenbeena ku jirta oo extensionay rabtaa annagana waaba ka dignaba sharciga doorashooyinkeena kusoo dartay sharci doorashooyin waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samaysay dad badan lagala tashaday annaga xisbiyadaana lakala tashaday usbuuc aan gacanta ku haynay muraajaca aan ku samaynay mulaaxadaadkeena aan gudbinay waxaan ka qabnay aragtideenna waa la qaaday dhowr bilood ayaa lahaayey ilaa lix bilood oo kale lahaayey annaga waxaa naloo sheegay inay madaxtooyada soo bedeshay oo hanaankii madaxweynaha loo duurinaya la bedelay oo dastuuriga ahayd
qaabkii kale oo doorashada ku dhacay la bedelay laguna soo diray qodob la yiraahdo haddii doorasho suuroobayso extension hay'adaha dhan loo sameeyo lagu soo diray waa maanta aan ka qeylinaynaa sharciga dhan waxaa dilay intaasaa dishay waa un malab macnihiisa lagu dhex riday baranbaro camal oo noqday ha laga saaro extensionka dowladda marka waxay rabtaa sharciga inay ansixiso ma rabto nidaam xisbiya lagu gala ayada xisbi ma leh dadka madaxda xisbi ma leh hadda malaha xisbi ma samaystaan inkastoo laga sheegay wax la yaha xoogi wadaniyiina abuureen oo 16 degmo xoogayaal xoogiya wadaniyiina ka jira layaada oo madaxtooyada ku xiran saas ay karabto inay wadal inay ku qabsan karaan sidii kaadirkii xisbiga antiwadaaga camal dhaqan noocaasaa la ii sheegay laakiin dowladdan sharcina ansiximayso xisbina ma samaysanayso madaxweynuhu kale qaramada waa maqlaaya october maja la sameynaya photo registration photo registration laba bilood lagu sameynaya taariikhda adduunka meel photo registration soomaaliya hadda inta la xasuusta ka dhacday 6 kadib doorasho waa somaliland 10 ay ku qaadatay ninka dhahay laba bilood aan ku sameynaya mucjisada mucjisaad ahaa inuu sameyn karin waa la ogyahay war waxaan ka la'naa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xaafiisyada jiingadaha ee un ka u dhisay 5 sano ka hore madaxtooyada ku dhex yaallo ha laga soo raro building xaafadaha la siiyo oo lacagaha leeyahay safaaradahan ku gadanay adduunan ku gadanay war guddigeedii doorashada meeloo degala oo qalab ha la siiyo lama hayo lama sameynayo haddaan gud doorasho wax laga qabanayn oo sharci wax laga qabanayn oo wax xisbi la samaysanayn oo doorasho loo soconayn hal waxaa rabaa marka in la yidhaahdo xilligii waa dhammaaday doorasho lagama qaban karo extension ha la sameeyo laakiin annagana midaan u sheegaynaa un madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo february 2021 oo mandate isu egyahay maalintaas wixii ka dambeeyo aniga oo cabdiramaan cabshakuuri isaga magaalada u simanahay qof kasto isaga siyaasad ku haystaana isagana magaalada u siman yihiin haddii aan heshiis laga gaarin qaabka doorashada marka annaga waynu caddahay doorasho qof iyo cooda meeshaan kama soo socoto doorashadii hore oo hanaankeedii wax laga bedelay oo wax lagu kordhiyey in laga wada shaqeeyo oo la wada qabto keliya hadda xalku u yahay extension iyo muddo korosina xal ma aha dadkaana waxaan jirin lagu dhalanteed gareeyo maalin kasta been loo sheegana xal ma aha ayadoona tallaab la qaadaynin waxaa xal ah in taladaas doorashada ah waana ka shaqeynaynaa annaga iyo xisbiyada kale iyo maamul goboleed intiinu hurayaaba inaan keenno halnaan doorasho dalka looga bixiyo ismarwaaga siyaasadeed ee ku soo socda hadeertaan wax looga bixinaya inaan keennana waa taladeeda ku jirna dowladda federaalka ee soomaaliya waxay soo gebagabaysay shirkii dib uheshiisiinta oo galmudug waxaana loo gudbayaa wejigii labaad oo doorashadii wixii xeerarka iyo habraaca ay soo saartay sidee aragtaa ani horaan u sheegay dowladda waxaan ka rabnaa galmudug maamul goboleed jiro oo muddadiisa dhammaysta waay ka hortin isla fahna waay maa hadda lama dhisaya galmudug maamul goboleed hore u jiray waxaa laysku haystay muddadii sharciga ahayd ee madaxweyne xaaf ma dhammaatay mise ma dhammaanin isagana wuxuu ku doodayay anagii ahlu sunna heshiis galnay dastuur cusub aan samaysanay muddadeennii dastuurkaas cusubaa xadidaya iyo ahayd arrinta oo laysku haystay iyo ma aha ahlu sunnadii waxaa la kala furay saan ognahay madaxweyne xaaf ahlu sunnaha lagu qanciyna waqtigii dhammaada doorasho la qabto soo ma aha dowlad goboleedkii waa jiraa marka guddiga waxaa magacaabaya doorashada madaxweynaha ama ra-iiska xukuumadda doorashada asaa qabanaya dowladda federaalka mandate waxa usii wasi dibasiinta u qabta okay waaba dhaca dibasiintii seminaarka eeda dhowrkii beri aheed dibasiinna mahayn seminaar aan iska dhigi karnaa waaba ku tufnayba okay laakiin hanaanka doorashada ku dhacayso waa in looga dambeeyaa hanaanka xukunka galmudug ee jira haddeertaan mandate kasa dhammaanay suuragalma inaa dhahdo madaxweyne xaaf waa jiraa oo haddii shir la qabanayanan international waa ila tagaa oo haddaan mid dibasiintagana asaa ila tagaya madaxweynihi galmudug waay awoodna uma ogoli asagana waxaan leenahay war dadka reer galmudug si kasta uga tabanaysid wax kastoo lagugu sameeyey madaxweyne inaad karaamadaada iyo sharaftaada usoo celiso ood maamul lagaa dhaxlay oo madaxweyne kale xil aa ku wareejisa mas-uuliyadi ku saaran waay saas daraaddeedaan rabnaa doorashada inuu asaga magacaabo guddiga maadaama hadda uu tartanka ku jirine waaba sii qurxinaysaaba wuxuu heli karaa inuu guddi madax bannaan soo ii sheegay aniga asna sheegay tartan kuma jiro yidhi guddi madax bannaanoo doorasho inuu sameeyo hanaanka doorashada asaga inuu sabafaasgareeyo dowladdana ay la socoto waa la rabaa laakiin dowladda iyadaa leh musharax aan ognayn dadka dhan ogyihiin inay dadkii ku fardiso guddiga iyo magacaabista iyo anaa qabsanaya anaa yeelayane suuragal ma aha saas daraaddeed hanaanka horta ha looga dambeeyo maamulka galmudugee hadda jira ee mandatekasa dhammaaday si uu kakale ugu wareejiyo dowladdana hadday tartamayso u ogolnahay ha tartanto musharax inay keensato waa u ogolnahay ha keensato inay taageerto lacag ku bixiso ha ku bixiso ayada u taala garab ha istaagto laakiin dadka uma dhici karto umana xoogi karto
سيدنا ماشي اسمه لسكو دعو لسكو حوغة معه سياسي أهان ما قبتها إن حكومة دا شغف يعني كقبتها إن إسكو كانت بياليه قل مدوك يوليب قرب يدي قل مدوك أي سياسيد أهل السنة قل مدوك عدادو ميلاب بدان ومركو ربيز ديدنا إن هل مقال أنت الإسكو كان أي وضح الله عدادو ويقيلسي ودياشي دي ويقيلنا يا عدادو هاي ونكسن ميسكو لموقع عدادو دياشي دي ويقيلنا يا وحليه إن ماشا أنا قلنا لكما تلقينا دا حمر لقاك يعني دي وشيسينتي لسميي دادكي الإسكو كاني حبتي لقى سوق هذه وحي إسكو هيستين ما لحلي مسس أنت أسبوع ما الوجرة لي إسكو ماذا لا تكير وكذي هذي فيري إسكو ماشاء أنا يا هذا انترفيو أجا قعدوا أو قفته أو تلفيش أكسي دي ويسو أو دادكي أكي ويان ما هو معناه ولا عبد الرحمن أقول تجي انترفيو أنا كسوق هذا ما أدري كرتها أنا وحن أبا أنا إلا هلو نتيجة دي عوي دادك وحي كلا تبتين يصير اللوح اللي يقرأه بوديان كسكتي وحي تبت الصومة تبشر دي سير اللوح اللي وحال اللي يري وحال ورف عنا يا الدولة ده أيضا حركة جاري وسلام عليكم مركب ووكشوب هن لا يانا وكشوب كم قاعونه لكن أنا ما أرك قبيلة دي وحي الشاكتين ولا حلي قارة برلمان كا نمبر كيس كقبة وح قارة سيد جمل لويس وحكي قبة قارة مدحتين مدو وحكي قبة قارة قبيلة إزديل وحكي شاكنا هرو دعي قارة إن لو أبيوز جري ما مروي هرو شاكنا وحال حلي هدين لو شاكو لراسانا لو حلي وأوكي وحلي ما تاكا من قبل لكن أنا شقا بلاوني هلا ما أيضاً نتيجة دي لعرق وحن سوي هنا نتيجة ده ماشي كل ما تنسوي هنا وحن ودي يا مركز دولدة قل مدوك ما أصبع مشاقل وها لقل لنا هذا ديبان أفورينا قل مدوك سيلو نسي لها هذا عن بلاوينا وقو اسمينا ولا صواب بلاوية قبيل ربنا تبشيدي سي دم عيسان ماشي الله إمادونا قل مدوك ما مولي لها ما ندت سيادة ما هذا الشقادة سيقها اللود دايو دولدة نكرها كلا سعوته طبعا مشارحين مشارح اي وطاء مكوية الاردي سنة حكا ينسى تقريبكم من قبنو ماشاس عناك حزب ودجيرانا لياذا انا كتر تنو ومشارح عن لانعي وحكا كتر تمارمنا يو بي دي حزب اللي را مشارح عنا كتر تماني ربان دو ودا مشارح لو اللي اوجيه وان قاسنين كتر تتربتا كو ملح بنانا جيرو ربان انا ترتمان انت بانا ترتنارنا سي او فارع وحلال عن كتر تنو وقدم بانت برنامجك انت سياسة دقات كجرتي ما جرتا عرين اكاقو ومين سواس لذا هدي الله يشالي ما انت كرده واحبا دانا سحلاي تاسو حالا سو حالا يلا ما كي سياسة غير تارجرا يلا شيء هذا ما ودي سياسة كده جرا لا ما سد هذا داود أنت كسر وجبين إن برنامج كي جار كان كورة سنة مني وجميع حزبية وده جرا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه برنامج كوعدين سو صار لنا